بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دوان إذن سلامي كسو دبادة فيه بشو مركو هور وحان إذن كغم هاد علينا يا سيدة وناكسن وضيلة سعطان وآد مروال بيوسو درتان فريمه نغروح دبادن ويسوكو جردي رجلين تايد دعادة وآد نكوم هاد سنتين انت أنا أقدر قلين كهر فضلا هالدادي قول عصوب تاي سبسكرايب تتعاوه كدبنا قنباليل كالريح سيأسن كور دافين فيديو ويدا سو سعود إن شاء الله إن ما أنتو وحا إذن وداقة يا وحي أنت مها مرسر ربو إن شاء الله انت سميش إذن كاقا موقتو عيان ربا إنا استعماله ماسك تما وعجيب هان سميسنينا تما هاقا دي قليل يهين أما هدي تما هاقا ججب بايان أو ججب إليهين اما timahaaga ay intima taagtaagan oo aan baqoyeynin oo markii aad shanleysa israaceynin maaskan aad ayuu kaaga caawinayaa sidoo kale waxa idinkii ilowey wax yar oo saliid ayaan ku darsaday markii aan fiidiyooga dhameeyay kadib insha Allah idinkan waad ku darsan kartiin saliid Allah la saliid haysatid laakiin hadda intaan sheeyo meesha idinkaga muuqato saliid kuma jirto laakiin saliid maasha Allah inaad ku darsatid waa muhiim maadaama madaxa aan rabno inuu timaha si fiican u qoyaan oo lafta ay ka galaan saliida marka insha Allah saliid alaala saliid daahaysatid ayaad ku darsanaysaa insha Allah intaan meesha idinkaga muuqda ayaan isticmaali doonaa oo aad u fudud oo jikadaada aad ka helaysid mar walba waxaad ku dadaashaa wax dabiici ah inaad timahaaga marsatid timahaaga isbeddel weyn ayaad ka dareemaysaa tan labaad waxaad sameysaan hal waxyaabood inaad tintaada ku baroobaysid muddo aad ku wadid intii aad ka gaaraysid natiijada laakiin hadii aad ahdid waxba mar ayaan marsanayaa waxay noqonaysaa sidii rabtid markuu noqonayso inta waxaan ku haystaa baamiye aan biyo ku soo kariyay biyo bisaa ku soo kariyay ukun sidoo kale ukun waaye qaybta gudaha oo jaalaha ah iyo xabad moos ah jab ayaan isticmaali doonaa mooska insha Allah hadda waxaan sameysanaynaa geed waxaan soo shiidanaynaa baamiyaha ayaan soo shiidanayna baamiyaha uu bisil yahay waan soo kariyay biyo yar ayaan ku soo reebay marka ay waxa ku shiidanayna geedkan yarta ee makiinadan yarta ee adiga midad heesatid ayaad ku shiida kartaa insha Allah waa soo shiidaya waxaan rabaa inaan miiro oo qashinka iyo waxyaabaha oo tinta kaaga dhigdhigayo iska bixiyo ayaan rabaa insha Allah marka soo shiido oo miiro raayn waa isla arki doonaa insha Allah waxyaabo badan ayaa jiraan oo timaha la marsado qayb ay hadda ka hor soo geli ayaa jirto haddana tan waa qaybti labaad maasha Allah aniga badanaa waxaan markii hore waxa isticmaali jiray avocado iyo waxyaabo kalkal ayaan ku darsan jiray kadibna waxaan u beddeshay baamiyaha oo hadda aniga ahaantida maasha Allah aad ii cajibiyay timahaagana qurux ayay kaaga dhigaysaa hadii aad hore u marsay jirin hadda soo tijaabi insha Allah isticmaal soona probey faa'iido weyn ayaad ka gaari doontaa insha Allah hadda waa soo shiidanay waad u jeedaan insha Allah waxaan sameynaynaa marka waa miireyna si waxyaabaha kuskuuska ah baamiyaha murhiisi iyo wixii ku harharay qashinkii aan ka bixino si uu santinta noogu dhigdhigin ee u noqoto wax israacsan oo aan timaha ka haleeyneynin marka hadduu waa miiraneyna insha Allah hadii aad sidiisii ku marsatid ma fiicnaaneyso qashin qashinka ayaa timaha kaaga dhigayso marka timaha soo dhaqatid shanlada aad gelisid oo kale oo shanleysid ma shanleys maayo oo wixii oo gufur gufurka uu lahaa baamiyaha ayaa tinta kaaga dhigayso marka saas darteed iska miirsi ay kuugu noqoto tintaada tin qurux badan oo markii aad shanleysanayso aysan ku dhibeynin insha Allah asxaabteeda qaaliga aan jeclahay waxa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsanaad ila socotaan maaska timaha soo probey insha Allah waad ka heli doontaan natiijada aad ka gaartaan ila soo wadaaga wixii su'aalaha ka qabtaan way soo weydii kartaan insha Allah hadda marka miirina kadib waxa ku darsanaynaa jabkeeni mooska mar labaad ayaan shiidi doonaa insha Allah mooska hadii uu jilcan yahay oo moos jilacsan aad isticmaalaysid sida waxa sameyn kartaa fargeetada ayaad ku jajabin kartaa maadaama baamiyaha hadda aan soo miiray mooska hadduu moos jilacsan yahay qaadad ayaad ku jajabin kartaa laakiin hadduu mooska moos adag yahay inaad soo shiidid waaye hadda kan aan isticmaalay xoogaa uu adag yahay marka mashiinta ayaa mar labaad ku soo shiidi doonaa insha Allah
weli waa miiranaynaa insha allah. Markii aan soo miirano ayaan arkaynaa insha allah suu kusoo baxo. Mooskeenin ayaan dib ugu darsan doonaa iyo xabadeen ukunta halkaas noo taalo. Saliidina gadaal ayaan ugu dara sidaa idiin sheegay marka horeba. Marka hadda waxaa samaynaynaa waakaasa sidaas ayuu kusoo baxay baamiyihii markii aan soo miiray. Baamiyaha adigoo karsanin waxaa samayn kartaa haddii asigoo ceeriin ahoo kale waa shiidi kartaa, haddaad rabtidna sidaan oo kale waa samaysan kartaa. Ani wax yaraa soo kariyay, saa'id uma soo karinin. Hadda mooskeena ayaan ku darsanaynaa insha allah. Mooska waa jarjarayaa si uu igu fududaado shiiditaankiisa. Maasha allah, alaabtaa madaxa qurux ee kaaga dhigaysa cajab waa ka heli doontaan insha allah. Aniga dhowr mar soo tijaabiyey, isbuuci laba jeer ayaad marsan kartaa haddaad awoodid. Isbuuci hal jeer sidoo kale waa marsan kartaa, kaba wanaagsan haddaad awoodid isbuuci inaad laba jeer marsatid. Timahaaga qurux ayay kaaga dhigaysaa. Maalintii oo dhan ayaad la joogi kartaa, 3 saacadood, 4 saacadood intii aad awoodid. Kadibna waad iska dhaqaysaa mar walba markaa madax timahaaga dhaqaysid. Waxaad isticmaashaa biyo xoogaa qabow u badan. Haddii mar walba biyo qandac ama biyo kulul aad timahaaga ku dhaqdo ma fiicnaanayso. Oo timaha waxaa u wanaagsan biyo qabow inaad ku dhaqdid. Biyaha zaa'id iyo qaboobaan, laakiin biyo xoogaayo qandacay oo aan kulaa zaa'id ahaynin. Marka insha allah saas sameeya. Mar walbana waxaad samaysaan timaha saliidda ayaa loo badiyaa. Timahaaga haddii mar walba ay saliidda ku yar tahay, ama isbuuci saliidda hal mar oo kale aa marsanaysid, ama bishii hal mar oo kale aa marsanaysid oo mashquula iska tahay, timihii qurux makuu noqonayaan. Timaha waxay u baahan yihiin gacanta lagu haayo, mar walba la hagaajiyo. Nafaqo walba oo guriga aad ka samaysan kartid aad marsatid, saliidda aad marsatid, sidoo kale markii aa shanlaysidna aad duuduubtid si ay timahaaga timo qurux badan kuugu noqdaan. Waadna dareemi kartaa timaha markii aad shanlaysid bil iyo markii aadan shanlaysanin oo aadan hagaagsan oo aadan wax nafaqo ama wax kale aadan marsanin inaysan isku mid ahaynin. Marka insha allah walaalahayga, inta badan gabdhaha waxay kasoo cabtaan timaha jajabaayo, timaha aana bixinin, timaha siisiibmaayo, timaha qalalan iyo timaha aana israacin marka la shanleeyo kale. Hadda waxaa ugu wacan timaha waxay u baahan yihiin lagu dadaalo badanaa. Anaga daa soomaalinahay, waxyaabahaana timaha u fiican markaa dadka dhahdid waxay kuleeyihin hal beri ama laba jeeree soo isticmaalayaan, kadib waxay ku dhahayaan waxaas wax faa'iidaa ma lahanin. Marka taasna waxaa ugu wacan halka mar ama labada maroo wixii aa isticmaashay, wixii haddii aa laazimtid oo aa mar walba marsatid, natiijo weyn ayaad ka gaaraysaa insha allah. Sidaa aniga hadda sameeyo kale, wax kale madaxayga ma marsado. Baamiyahaas ayaan zaa'id u isticmaalaa iyo saliidaha caadiga ah. Laakiin haddaa maalin baamiya marsatid, maalin afkaadho marsatid, maalin moos marsatid, maalin buwax aa marsatid, wax dabiici waa marsanoosaa. Maasha allah timaha way kuu qurux badnaanayaan. Laakiin kasii fiican oo kale inaa wixii hal mar aa laazimtid inta aa natiijadiisa ka helaysid. Marka walaalahayga qaaliga, waad u jeedaan sidaasay isku soo raacday. Maasha allah qurux ay kusoo baxdo indhaha u roon. Tintaada markaa marisidna wax kaaga dhigdhigaayo wax kuuskuusa ma lahanin. Ukunteena ayaan kusoo darsanay ukunta qeybta hoose oo jaalaha ah ayay aheeday. Intaasuu ka kooban yahay maaskeenii timaha oo aan wax badan ka isticmaalin. 3 shay aad u jeedeen iyo saliid oo aan gadaal uga darsaday, saliid olive ayaan isticmaalay. Marka insha allah waa filayaa inaad ka faa'iideen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashadiina iyo sida wanaagsan oo aad iila socotaan. Asxaabtii ugu cusub, kuwii hore iila joogtay, kuwii igu soo biiri doonta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa Channelkiini. Haddaad ku cusub tahay oo maanta ay kuugu horeyso, hore u sii gal, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha allah biidnillaah. Waanu kusoo dhoweyneynaa insha allah. Asxaabteyda qaaliga ah, intaasuu caawa ka kooban yahay maaskeeni. Inta aan mar labaad idinkaga soo diyaarin doono cashirkan iyo cashiro lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas ii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.